waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararkii telefishinka Star oo idin ka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo timin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warka ee ku daawan doontaan daawadayaal waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa dhambaal hambalyo u diray shacabka reer Soomaaliland oo la xidhiidha bilowga sannadda cusub ee 2018-ka. Wasiirka diinta ee ooqaafta Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka digay xuska sannadda cusub ee 2018-ka isagoo fariimo kala duwan u diray hoteelada. Dhinaca kale, wuxuu wasiirku ka hadlay howlgalla dhalinyarada lagaga xiriya timaha oo ciidamada booliiska Soomaaliland wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadashay weerar lagu qaaday guriga uu magaalada Muqdisho ka degay ee Xildhibaan Cabdi Qaydiid. TV-ga Starna wuxuu warbixintan ka diyaariyey saameynta abaartu ku yeelatay deegaano ka tirsan gobolkaasi Togdheer. Qaar ka mid ah dadweynaha gobolkaasi Hiiraan ayaa dhaliilo xooggan u diray guddiga doorashooyinka Soomaaliya. TV-ga Starna wuxuu magaalada Muqdisho idin ka diyaariyey dhacdo la xidhiidha ilmo 11 bilood ku dhashay. Qodobada wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: shil xoogan ayaa ka dhacay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, waxaana ku geeriyooday 3 qof. Dowladda waddankaasi Greece waxay diiday xubno ka tirsan ciidamada dalkaasi Turkiga oo magangelyo weydiistay. Dalka Kongana waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha kabiila ee dalkaasi maamula. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararka. Haatanna ku soo dhawaada wararkeena fasan, balse intaynan u gelin aynu ku nasanno qadar xayeysiisa.